Militsariga Myanmar ayaa dilay dad rayid ah tacdiye isdaba joog ah oo ka dhacay bariga gobolka Kareni, siday warbixin cusub ay soo saartay ku sheegtay kooxda 45 Rights ee xuquuqda aadamaha u dooda. Kooxdu waxay sheegtay inay diiwaangeliyeen weeraradii lagu qaaday kiniisadaha, guryaha la dego, xerooyinka barakacayaasha iyo bartilmaameedyada kale ee aan militsariga ahayn ee ka dhacay gobolkan intii u dhaxaysay May 2020 iyo January 2020. Ugu yaraan 160 qof oo rayid ayaa la dilay muddadaasi, sida ay tilmaamayaan xogaha kooxdan. Warbixintani waxay ku soo beegantay iyadoo wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Koonfur Bari Aasiya ee loo soo gaabiyay ASEAN ay isku diyaarinayaan inay la kulmaan Cambodia, iyadoo wax horumar ah laga gaadhin heshiishan qodob ka koobnaa oo lagula heshiiyey militsariga bishii Abriil ee lasoo dhaafay, kaasoo la rabay in lagu soo afjaro rabshadaha. Kooxda 45 Rights ayaa sheegtay in la gaadhay waqtigii ASEAN ay taageeri lahaayeen cunaqabatay dhinaca hubka ah oo la saaray dowladda Myanmar, maadaama sida ay sheegeen militsariga Myanmar hubka ku gumaadiya shacabka uu ka soo iibsado suuqyada caalamka.